ماير كدق مدبرو محمد يوسف عبد الرحمن مراد يجودي ده حافظ ده عقيبه إما قال ده برعو أي مسؤولين تشركة دقات ك F F A بيندي كلا ورقة دغلا عقده لن أفر كون الدولار أو شركة دوجو تلاقى شئنا كقاب قاضته اسمها وده ده حافظ ده سو هرجلين تدسك كاشن أيان بلش ده حافظ ده سي الدولة ده سبرو محمد فارح حكم ده مسؤولين تشركة دقات ك F F A بيندي أو غورين هالكاسي كهالي هيا شئنا شركة دمر والبك قاب قاضته طلاب kasto kor loogu qaadayo horumarka dalka anigoo ku hadlaya afka shirkadda FF ee mas'uul ka yahay Biinde Sahal Cali oo aan wakiil ka ahay waxaan maayarka ku wareejinayaa lacag 4000 oo dollar ah aan ugu tubrunay wadada aan haafada Caqiibo aan iyadoo ay tahay wadadu halbowlaha aan iyo nolosha laf dhabarta dadka qof kasto oo awooda waxaan ku boorinayaa ama aanu u horseedina inuu si muglo uga qayb qaato wadooyinka oo ah biladii magaalada wadada la marayay iyadoo aan dowlad iyo shirkad toona lagu hadlaynin xubno kamid ah gudida horumarinta xaafada Caqiibo iyo maayirka degmada Burco Maxamed Murad oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa mas'uuliyiinta shirkadda qaadka FF Bindo uga mahadnaqay deeqdan lacageed ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha wadada xaafadaas oo ah jid muhiim ah xaafada odayaashii baan nahay waxaan maayirka la gudoomayna lacagta ay bixisay shirkadda FF aad iyo aad u mahadsantahay maayarkuna aad iyo aad buu mahadsan yahay aad iyo aad buu nagala shaqeeyay wadada iyo hadii rabid maayo hawleheeda wuu nala shaqeeyay allah ayaa baarig shirka wax kasta oo wax ka bixiya oo wadadan wax nagala qabtana aad iyo aad baan ugu mahadcelin haday shirkada tahay hadii aad ibid maayo haday shakhsiyaad tahay shirkada kale oo iyana laftooduna taakuliyay ayaa jira oo nin la yahdo ka qayb ka midsan 3000 oo dollar la siiyay isaguna wuu jiraa oo axmed la yiraahdo oo ka tirsan shirkada aslimay diwaan madaxdi ahayn wuu jiraa waanu ka haynaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxay ahayto shirkada lacagta bixisay waa mahadnaqaynaa de wadada wadooyinku waa halbowlaha magaalada iyo dadka iyo nolosha maxay ahayto wadadaas oo maxay ahayto ay dawladda hoose si fiican oo milgare oo maxay ahayto mugle ay nagala shaqeysay haddeer aan jecelahay inay si fiican dhagax dhigeeda iyo shaqeynteeda dambe uga qayb qaadato waxaan halkan kula ku gudoonay kala wareegay shirkada qaadka ee FF lacag 4000 oo dollar lacagta 4000 dollar waxay kaga qayb qaadanayaan wadada xaafada laamiga aan Caqiibo oo ilaa 1 kilometer iyo badh xawaali noqonaysa biidnillaah wadadaas hadda arrakaawada ayaan dhigi doonaa dhamaanteed wixii ka dambeeyay ilaahay baan la kaashanaynaa inaan daamurkana saarno iyo jayga xaafadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalka ay ku dadaashay wadadaas inay suurto gasho shirkada FF ee mulkiilaha ka yahay Biinde isagana waa mahadnaqayna waxaan leenahay shirkada kale magaalada jooga idinkuna ka qayb qaata dhismayaasha wadooyinka iyo horumarinta degmada gobolka Togdheer ee Burco ninka shaqaalaha ka tirsan shirkada Aslimaydi oo isaguna 3000 dollar bixiyay isagana waa mahadnaqayna jaamac Salaban Cumar Bulsha TV magaalada Burco